laamaha amniguna de waa inay gobolka iyo gobolada kale ay simaan waayo gobolada kale cidii dil gaysata markiiba waa la soo qabtaa meelmaeqaar ka mid a madax dhaqameedka somalilan oo shir jarayd ku qabtay magaalada hargeysa ayaa xukuumadda somalilan ugu baaqay inay ka howlgasho dadka ugaarhsanaya haldoorka reer soolbey ee sanadihii ugu dambeeye lagu leynaya gudaha magaaladaasi geesta kale waxay shacabka magaalada laascaanood ugu baaqay inay amniga ilaashadaan isla markaana wax kasta ay ku soo bandhigaan wada hadal dhibaato iyo yoamuurahaka hadlaywaxaa kamida adaadxukuumadda su-aal weyn baa dul saaran intaas oo dhacdaa ka soo dhacay oo hanuun badan oo tiiraanyo badan oo gelilye badan intiiba su-aashii waa dul saarantaa ilaa yomana haada jawaabna waa laga doonaya inay qanciso umaddii ay umadani ka baxday inay qanciso gobolkii inay adkayso nabadgelyadii jawaab waafiya oo lagu wada qanci karo

dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo culimaa udiinkana waxaanu ugu baaqaynaa oo dhinaca saddexaada in arintu degenaashaan waxnku qabsan karana degnaashanu kiiskaa ciddii lahayd lagu baadigoobi karaya degenaasho ayaa aynunabadgelyan wax ku qaban karayna haddii laakiinse xaaladeenu ay kasanaato waxbama qaban kar wano sugtoobi maayan xaaladda hala dejiyo ilaahay halaga yaabo ninkamantdagaal ku baaqay waxaan leeyahay shanta <muchas> galabnimedl lixdia barka la heshiiyaa adigoo dhintay ayaa la heshiinaa lidia barka anailahay subxaana watacala waxaanuga baryayaa naxariis cid kasta oo shaqaaqadii iyo dhibtii laascaanood ku dhacday ku dhimatay aad iyo aad baan uga murugaysannahay qalbigaanu ka dareemaynaa shucuurtayadii iyo dareenka ayaguba uu nala jiraa aad iyo aad baanuga murugeysanaa arrinkaa dhacay

dadkana bogadhayo waxaasaa u noqonayo qofkii qofka ka dilay hala keeno ilahai subxana wa tacaalaana fidnadahay naga qaboojiyo dagaal qabiilaysadna ma jiro meelna ma kala nihin hilba wada dhashayo hayb quraynu nahay meelna kala tegi mayno meel baynuku wada noolnahay ilahiyna subxaana wa tacalaa waxaan ka bariyaa dadkii dhintay inu naxariisto waxaan leeyahay reer laascaanood iyo ehelka halkaa jooga iyo dhulbahanteba walaa layaala arinta hala dejiyo nabadgelyo waxaynu ku weynay dhibaato kale ku iman maayaan arinta ha la dejiyo haddii aan la dejin raggii n boqolka qofee dhowdhow ku dilay laascaanood ee la qaban waayey maanta shaadhay gashadaan bay helayaan ntdadkay soo dhexgelayaan dembigoodii halkaasaa lagu illaawayaa laakiin waxay la tahay inaynu horta dhibaato dhacda ayma colaad damboo dhacdaa

isku wiirsadaan ama maxaanku leeyahay isku duulaan dee waa halka qr'aanku iska taagay waa ogtii wman yqtul uumina mutacamida fajazau jahana bu ilah subaana wataaa hi qofka qof mslina kas u dila ama maxaanku leahay dee ka qeyb qaata wuxuu ku waaraaa aaabuu ku waaraa ara anagoo taa ogsoon aad iyo aad baau uga xunay w alkaa ka dhacay waxanu idiin sheegeynaa dadkii midiaa ku faafinayey ama qabiiloo gaar ahaan lahaa dee isaaq baa ku soo dulay meesha beri baanu ka nahay aada iyo aad banaan uga xunnahay dadka halkaas marta ku dhintay ama maxaan ku dhaawacmana waa wada ehelkayo waa wada habaryartayo waa wada hoyooyinkayo aada iyo aada iyo aad baanu uga xunnahay salaadinta iyo dhaqankana waxanu lenahya war hadalka si misaamanha loo yidhaahdo oo waxa weeye yaan waxii a qabiilain qabiil a s tilimaayaan waa dadkaa dee aanu isleenahay n habeenkii iyo maalin ba waalalaynaa w llynaaan garan mayno yaanla beelayn yaan la laayo waxba inama tarto nabadgelya ina deeqda somalilan waa nabad gobolkaana waxaanu leenahay ilaahay nabadgelyada hau adkayo idinkuna isxakamayo dhammaan laamaha amniguna de waa inay gobolka iyo gobolada kale ay simaan waayo gobolada kale cidii dil geysata markiiba waa la soo qabtaa laakiin kan markaa la dilo halkaasaa lagaga haraa o ma garanayna iyo iyo maana arkayn de wax adduunka ka dhaca maaha maanta nin walbaaba diin mihiisa la dilo de uu karayaa inintuu qori soo galo uu caasimada soo dhex galo tudoona ku ameyoiidciwarkaaatsbcmagaaladargaka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed